habdhaqashada casriga ee geela gobolka Galgaduud waxay ku xogaysanaysay 7 sano ee ugu dambeeyay waxaana geela lagu hayaa daafaha magaalada iyadoo xanaano joogto ah loo sameeyo abaar iyo aranba tani waxay sare u qaaday ka faa'iideysiga manafacaadka geela sida caanaha hilibka iyo gadashadaba iyadoo habkan uu halis iyo dhibba ka yar yahay qaabkii qadiimiga ahaa ee geela lagu hayn jiray meel ka fog ariga iyo awro daaqeenka maxamed faarax sandeere oo ah qurbajoog ka soo laabtay dalka Denmark waxa uu daafaha magaalada cadaado ku dhaqdaa laba kadin oo geela runtii aad baa looga faa'iideystay wax badan buurankii hore ka duwan yahay kii hore waxaad arki jirtay xoolaha waa la raaxin jiray ilmihii oo baaba'ayo halkan ku tabaalaysan yaa geelina meel barwaaqo ah uu ku dhalayay oo caana ku lahaa hadda laakiin waxaan sameynay bridge ama bundo isku xiraysa dadkii iyo xoolihii waa maxay hashu markay dhasho caanaheeda ayaa iyadana raashin ugu filan caruurkana ku filan markaad u eegto xoolaha kale isaga ugu dhib yar hashu rida kama cirweyna waxaa raashinka badan qaataa waa looda oo kale kan raashinka haddana waa loo qiyaasaa isugu kala liigto yaa loogu kala badiyaa wala xirga roobta waa xilliga keliya oon shinsano sababtoo ah dhirta baxday ayaa ku filan geelu wax raashin uma baahna hadda xilligan haddaad u dhigto raashin kasta oo hore u xiisayn jiray waa cagtu ku dhifanaya wax cusbo ka badan uma baahna geelayda waqtigan waxay ka faa'iideysanayaan tiknoolojiyadda casriga ah oo ay ka mid tahay internetka gawaarida iyo taleefannada gacanta oo ay ku ogaadaan dhulka nacfiga leh iyo beeca xoolaha waa kan Cali Jaamac Aadan oo dhowr fac ku soo noolaa dhaqashada geela socdaalku aad buu u sahlan yahay waxaa weeye wax weyn oo dhaqankaas iska bedelay hore waxa weeye hadda neefka adeer hadduu kaa baxsado asagoon sikinkaasi socon taleefan lamar baa lagu qortaa horaa qofkaasoo wacaya taleefoon baad u dirsanaysaa adoo joogay neefkaagiyo haddii xataa uu inkaa xado isagoo beledweyne ama xamar la marsiinaya qofkii taleefoonka loo geeyaa nambarka soo wacaya waxaa la helay casri wax badan baa sahlay waxaa sahlay baabuurka waxaa sahlay taleefoonka waayo haddeer baabuurkan baan kaxaysanaynaa waxaan tegaynaa dhulka meesha ugu shisheysa naq baan ku soo arkaynaa geela raggii aan uga tagnay baan taleefoon u soo dirsanaynaa iyagoo soo wada baabuurtii iyo geela ragga kale soo waday annaguna waa uga hor imaanaynaa markaasaan geynaynaa dhulka daaqsintan ma jirin waagii hore lugta lagu saamin jiray bilba ninka saanka ama 20 beri uu maqnaan jiray ama waa la iska kaxin jiray geel waa la iska daba geli jiray maaraynta caanaha geela ayaa ka mid ah dhinacyada horumarka ay ka sameeyeen geelayda waqtigan waxaana caanaha oo batay ay keentay in litarkii uu gaaro qiimo ka yar $1 waa kan mar kale maxamed faarax awl caanaha rati baa lagu qaadi jiray ama dameer baa lagu qaadi jiray ama dhabar baa lagu qaadi jiray hadda gaadiid baan u sameyno gaadiidka ayaa maarata lagu qaadaa halkaas waqtigii spare time baa ka yimid waqtigii ayuu yareeyey kow waxaa soo haray haddii ay dhacdo inay soo haraan frunjiteer baa la geliyaa waa la qaboojiyaa waxba iska bedeli mayaan balse baahidaaba loo qaba caanaha ayaa markasta caanaha ka badanba oo in aysan daahinbaba u badanta wallahi anigu meelo badan baan geyn jiray dhuusamaree baan geeyaa hadda laakiin awal cadaado godinla waa wada geyn jiray hadda laakiin anigu toos waxaan ahay dhuusamareeb meeqa liitar oo caanaa ayaa muxuu ah u bixigaysaa magaalooyinka maalintiiba wallahi waxay ku xiran tahay hadba geelu siduu u dhalo hadda xilligii hadda la soo dhaafo dayrta ahaa geel badan baa dhalay aniga oo kale 80 halaad camal baa ii dhashay marka caano badan marbaad 400 oo liitar geynaysaa marbaad ama ka wax yar ka yaraynaysaa ama ka badinaysaa geela caano badan baa laga helaa lana geeya hadda marka hadba dhalmadiisay ku xiran tahay ujeeddadeennu ma ahayn inta geela caanihiisu qaaliyoobaan in lacag badan laga helo laakiin ujeeddadiisu waxa ahayd sidii uu qayb uga qaadan lahaa nolosha dadka deegaanka oo horumar ay ku gaari lahaayeen waayo haddii la yidhaahdo koobadii caanaha $3 weeye imise ayaa inkamkoodu $3 dhan yahay waa maya annagu waxaan rabnaa midka faqriga ah oo waxba haysan iyo kan xoogaaga fiican haystaba in ay wada saameeyaan oo geela ay dareemaan oo ay nolol fiican ka helaan oo caanuhu ay wada gaaraan geelu muddo dheerba soomaalida waxa uu ahaa kan ugu qiimaha badan ee ay dhaqdaan balse qorshe la'aanta waqtiyada abaarta colaadaha iyo biyaha oo yaraa ayaa sabab u ahaa inaanu nacfi badan laga helin haddase qaabkan cusub waxa uu muuqdaa mid ka tallaabsanaya caqabadahaasi maxamuud cabdi dirshe warbaahinta qaranka cadaado